قدوميها قبل كبنادر أهنا دقة مجال هذا مقدس شو مدن يوسف حسين جمع على مدالة يوفدي وهو جامين يو وعسو مدرسة مي كهلا يدق جيس مجال هذا عنكرا مدن منصور يفاش هي كقريب جلاي مدرسة بقول سنة جورة هذا مجال هذا عنكرا يدو مناسبة لقعة سو مي ما يرو كلا دوان أو كسعودي تلال بدن أو عالم ككمدا خطبة دنيا بدن تعبنا إسا

oo ku asteysan sagaal iyo labaatankii bishan kadib markii ay meesha ka baxday boqortooyadii cismaaliyiinta wuxuu sidoo kale ugu hambaliyeeyey midda madasha magaalada ankara guddoomiye madaala ayaa ku dheeraaday xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood ee turkiga iyo soomaaliya wuxuuna ka mahad celiyey taageerada ay walaalaha turkidu mar walba la garab istaagan yihiin shacabka soomaaliyeed guddoomiyaha gobolka banaadir ahmed duqe magaalada muqdisho ayaa sey, naadhaa, ya ya tolankhi, siu, torkye, si gaara u xusay gargaarkii bini-aadanimo iyo midkii horumarneed ee ay la garab istaageen dadka soomaaliyeed turkidu gaar ahaan sanadkii labadii kun iyo koobiyo tobankii xilligaasi oo booqasho taariikhiga uu ku yimid caasimada soomaaliya ra-iisul wasaarihii turkiga ee xilligaasi ahna hadda madaxweynaha dalka turkiga mudane rajab dayib erdogan iyadoo booqashadaasi ay albaabada caalamka u furtay soomaaliya duqa magaalada muqdisho ayaa ugu dambeyn da Aya da ka dhawaajiyey in soomaaliya iyo guud ahaan caasimadda muqdisho ay cagta saareen waddadii horumarka kana soo kabanayaan burburkii soo maray hiigsiguna uu yahay in adeegyo dhammaystiran ay helaan shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada muqdisho wafdiga ka socday gobolka banaadir waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada ee gobolka mudane maxamed axmed diiriye yaboh iyo mas-uuliyiin isugu jiray agaasimayaal iyo howlwadeynada dowladda hoose ee muqdisho waxaana inta ay ku sugan yihiin dalka turkiga ay kulamo la yeelan doonaan mas-uuliyiin iyo hay-ado kale oo dowladeed axmed cabdiqaadir ismaaiil axmed aruush warbaahinta qaranka magaalada ankara